Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle leh ayaa soo saaray liiska guddiga soo xulista ergada dooranaysa kuraastii dhawaan ay guddigaasi soo saareen. Ilaa lixda kursi ay guddiga soo xuleen ayaa waxaa ergadooda soo kala xuli doono. Kursiga Hob Ever Ever Shan, magaca guddiga xulista ergadaasi, Nabadoon Ibrahim Iidor Daa'uud, Arwaax Abuukar Sheekh Xuseen, Maxamuud Isaaq Samatar waxay ka imaanayaa dhanka odayaasha dhaqanka, halka Xaawa Axmed Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Sheekh Yuusufna ay ka imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Kursiga tirsigiisu yahay Hob Ever Sedan iyo Sedaxna, magaca guddiga xulista ergadaasi, Nabadoon Tifo Antar Maxamed Cumar, Nabadoon Maxamed Cali Xasan, Nabadoon Maxamed Sheekh Cumar waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka, halka Aamino Cabdullaahi Maxamed iyo Cali Xasan Maxamuudna ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Kursiga Hob Ever Sideetan iyo Sideed, magaca guddiga xulista ergada kursigaasi, Saciid Saleemaan Cumar, Aweys Maxamuud Makaa'iil, Ibraahim Xaaji Xasan Xaaji Cali waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka, halka Jibriil Cabdulqaadir Barkaan iyo Safiyo Maxamed Cusmaan ay ka imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Kursiga Hob Ever Sagaashan iyo Todobo, magaca guddiga xulista ergada kursigaasi, Kow Suldaan Axmed Maxamuud Cusuble, Nabadoon Maxamed Cali Maxamuud, Nabadoon Maxamed Jimcaale Jowle waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka, halka Maki Maxamed Cabdi iyo Fartuun Maxamed Cumarna ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka ah. Kursiga tirsigiisu yahay Hob Ever Sagaashan iyo Sideed, magaca guddiga xulista ergada kursigaasi, Axmed Cali Subriye, Maxamuud Xasan Hayle iyo Cabdullaahi Cabdi Siid waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka, halka Salaad Maxamed Cali iyo Ruqiya Axmed Xuseen ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka ah. Kursiga tirsigiisu yahay Hob Ever Konton iyo Labo, magaca guddiga xulista ergada kursigaasi, Cusmaan Axmed Dhaqane, Ibraahim Sheekh Xuseen Mursal, Axmed Cabdiraxmaan Cabdule waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka, halka Cabdiraxmaan Maxamed Muuse iyo Samiiro Cali Abshir ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.